taliska booliska magaalada Baydhabo ayaa ciidamada booliska gaar ahaan haweenka ku jira ciidanka booliska kula dardaarmay inay ilaaliyaan baarista dembiyada kala duwan uu taliska sheegay inay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaashaale Dhexe Mukhtaar oo ah taliyaha booliska degmada Baydhabo ayaa sheegay inay dhammaan ciidanka qaybihiisa kala duwan gaar ahaan kuwa haweenka ah ee ku jira booliska looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka loo idmaday ee ah ilaalinta shacabka magaalada. Dhinaca kale, wuxuu kula dardaarmay kuwa ku jira saraakiisha dambi baarista wax badan ka qabtaan haweenka lagula kaco falalka diinta ka hor imaanayo. Wala geekaad inka darano oo dacwadiyo sareed mayna hawl insaan ku waay dadka nugul waay dadka nugul maayo balaanta iyo owlaadi iyo waayeelka waay balaamaytan walilu kuyaaba laanshe inihas khalaafeno oo walaa ka dhowey inay wali boo unuga lahaska qobsada madi unuga lu kuyaaba unuga unuga dhibaatooyin jeysido la jirdila waalidka jirdila walilu kuyaaba balaamaytan in laha jirdila xuquuqaha lagu hadla oo dadka nugul oo hadda seminaarada la siin dhisaa xukuumadeed dadka nugul waay aqoonsanka dadkan doodaad aragaas lanka duuha koro gartiis naqsado koro dacwado koro maaha dadka nugul oo qofka balaamaytan hafar humay haddii meelo bulshada la sheen oo meel raayis mahadla kort hishoodas meel raayis walaal ku qoraa ku shoodas qaabka lanka googahan la dhaqma ma sheego korta qaabka lahan jirdi la ma sheego korta dadka lan doodo haddii lan doodo la fadaa xukuumadeed dadkan doodana hoglansankan doodana waliba booliska oo ma balaanta oo aan booliska askariga isin kumade isin siinki dhiirida korta siin sheego korta hadii la haafar umay masal ha jirdil iyo kooyt iyo arag korta jirjay isin arag korta una ma arag kor rafeerti si aan wali indaraan isbitaalka anti rafeertada la niindarna askariida booliska ee roogda saldhiga roogda malay la raawis hafiiska human right group in iyo aragda adaaladda roogda in iyo sheegda dhabaatada ku muuqato. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah deegaanada maamulada dalka ka jira, waxaana marar badan ka dhaca falal ka hor imaanaya diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Waxaana xilliga ay u muuqanayaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed ka hortaga arrintaasi ah. Faadima Maxamed, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.